xildhibaanadu waxay si adag uga soo horjeedaan una cambaareynayaan in xeerka doorashooyinka xeerka xisbiyada iyo xeerka guddiga doorashooyinka la hor keeno labada aqal ee baarlamaanka maadaama aan la soo marin habraaci sharciga ahaa ee golayaasha lagu horgeyn lahaa xildhibaanada waxaa u muuqda deg deg iyo isku dhexyaac maamul oo ka jira hoggaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalk iyo xukuumadda federaalk taasoo laga dheehan karo soo gudbinta sharci daradaah ee shuruucda xisbiyada iyo gudiyada doorashooyinka annagoo weli ku guda jirna wada tashiga iyo xal uraadinta khilaafka iyo kale aragtin duwanaashaha waxaan ugu baaqaynaa dowlada xub dowladaha xubnaha kaa dowladda federaalk inay qabsadaan doorashadooda si waafaqsan dastuura kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk soomaaliya iyo dastuuradooda kana waantoobaan mudo kororsi sharci darro ah xildhibaanada labada aqal waxay si mug iyo miisaanleh oga digayaan in dowladda federaalk aysan siyaasadayn mashaariicda iyo deeqaha caalamka ugu talagalay dadka iyo dalka loona hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka dowladnimo lana joojiyo in deeqaha beesha caalamka loo isticmaalo cabulin iyo ku takrifal ku salaysan taageerada siyaasadeed ee madaxda sareeya dowlada federaalk xildhibaanada labada gole ku matala maamulka ku matala jubbaland ee dowlada federaalk ee soomaaliya kismaayo kooy tobanka bisha kooy tobanaad labakuniy afarlabaatanwar murtiyeed annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya ku matela dowlada jubbaland ee ku saxiixan warmurtiyeedkan kana jawaabaynaa casuumadii wadatashiga ahayd ee uu inoogu yeeray madaxweynaha dowladda jubbaland annagoo weli uu caasimada kumeelgaarka ah nooga socdo wadatashayadii aan la yeelanaynay dowladda jubbaland iyo qeybaha bulshada kuna howlan xal uhelidda iyo isu soo dhaweynta kale aragtiy duwanaanta dowladda jubbaland iyo dowladda federaalk wadatashigan oo aan diiradda ku saarnay sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka kala aragti duwanaanta jubbaland iyo federaalka amniga shuruucda iyo xeerarka dowlad dhiska soomaaliyeed arrimaha bulshada iyo duruufaha ku xeeran haddaba waxaa nasiib darro ah iyo lama filaan ah in anagoo weli ku howlan xal uhelidda iyo isuu soo dhaweynta kala aragti duwanaanta iyo xalinta khilaafaadka u dhaxeeya dowladda jubbaland iyo dowladda federaalk in xukuumadda dowladda federaalk soomaaliyeed iyo guddoonka labada aqal ee sharci dejinta ay qaadaan tallaabooyin sharci-darro ah oo sii hurinaya khilaafka iyadoo ay waajib ku ahayd inay xalka qeyb ka noqdaan kana warsugaan natiijada wada tashigan aan ku jirno sidoo kale waxaa nasiib darro ah iyo kalsooni xumo ah in iyadoo ay weli caasimadda kumeel gaarka ee jubbaland ku sugan yihiin ergo heer wasiira oo dowladda federaalk usoo dirtay inay xal iyo isu soo dhoweynta ka qeyb qaataan welina wada hadallo la leeyihiin dhiggooda dowladda jubbaland in dowladda federaalk ixtiraami weydo sugni weydo natiijada rasmiga ah ee ka soo baxda wada hadalka xildhibaanada waxaa u muuqda deg deg iyo isku dhexyaac maamul oo ka jira hogaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalk iyo xukuumadda federaalk taasoo laga dheehan karo soo gudbinta sharci darada ee shuruucda xisbiyada iyo guddiyada doorashooyinka anagoo weli ku guda jirna wada tashiga iyo xal u raadinta khilaafka iyo kale aragtin duwanaanshaha ficladan waxay calaamad muuqda u tahay in dowladda federaalk iska indha tirayso xaqiiqda iyo inay inaanay jirin cid ay ixtiraam u hayso kuna sifowday oraadeedi aheyd loo joojin maayo intaa kadib markaan aragnay ficladaa sharci darada ah ayna noo muuqatay tallaabooyinka xiga ee uu qorsheyn u qorsheysan oo dhammaan kasoo horjeeda dastuurka dowladda federaalk iyo dastuurka ladowladda jubbaland iyo shuruucda kale ee dalka waxaan si hordhaca usoo saarnay qodobada soo socda arrimaha siyaasadda sida ku cad qodobka koowaad ee dastuurka farqadiisa koowaad dowladnimada dalka waxay ku dhisan tahay nidaam federaala oo dimuqraadia kana kooban laba heer dowladeed si waafaqsan qodobka afartan iyo sideedaad qodobka kontonaad qodobka iyo kontonaad ee dastuurka kumeelgaarka ee jamhuriyadda federaalk ee soomaaliya xildhibaanada jubbaland ku matela baarlamaanka federaalk ee soomaaliya waxay isla qaateen inay laga maarmaan tahay in dhammaystirka dastuurka loo maro hab sharci ah oo wadar ogol ah xildhibaanada waxay hosta ka xariiqeen in dastuurku yahay heshiis bulsho sidaa dartaadna in dastuur aan heshiis lagu ahayn uu kala qeybinayo bulshada soomaaliyeed iyo dowlad dhiska muddada dheer la soo geedi gelinayay agaalagana gaaraynin wax natiijo ah xildhibaanada waxa uu caddaatay in saacad loo baalmaray qodobka siddeetanaad ilaa iyo qodobka siddeetan i lixaad ee dastuur kumeel gaarka oo keexaya habracyada baarlamaanka loo loo hor keeni karo hindis sharciyaedyada iyo go-aamada siyaasadeed ee ka bilowda golayaasha sharci dejinta sidoo kalena aysan jirin qodobo dastuuria a maxrxoosaad ay ka wada shaqayn karaan aadalabada aqal ee baarlamaanka marka laga reebo ee doorashada madaxweynaha iyo casilaadiisa ba dibogeysta dastuurka c miisaaniyadda dalka sidao uu qabo sharciga maareynta maaliyadda xildhibaanadu waxay si adag uga soo horjeedaan una cambaareynayaan in xeerka doorashooyinka xeerka xisbiyada iyo xeerka guddiga doorashooyinka la hor keeno labada aqal ee baarlamaanka maadaama aan la soo marin habraaci sharciga ahaa ee golayaasha lagu horgeyn lahaa sidoo kale xildhibaanadu waxay si cad oga horyimaadeen xeerka iyo guddiga ku-meel gaarka ah ee sida sharci-darrada ah ay u magacaabeen guddoonka labada aqal xildhibaanadu waxay cadaynayaan inaysan qeyb ka noqon doonin meelmarinta guddigaas iyo xeerarka sharci-darada ah waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk inay ka hortagaan guddiga iyo xeerkan sharci darrada ah ee aan waafaqsaneyn habraaca xeerarka lagu horgeeyo aqalada baarlamaanka xildhibaanada markay arkeen qodobka boqol afarti labaad ee dastuurka jamhuuiyada federaalk soomaaliya iyo qodobka sideetanaad ee dastuurka jubbaland waxay bogaadinayaan magacaabista guddiga doorashada ee jubaland waxayna ugu baaqayaan ina doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyadu ku qabtaan sida sharciga qeexiyo si looga fogaado dubudhac iyo firaaq maamul xildhibaanada waxay guddoonka labada aqal ugu baaqayaan inay dib uga soo laabtaan xintaabka sharciga isla markaasna golayaasha ku hogaamiyaan sida dastuurku farayo kana fogaadaan inaysan ku milmin hay-adaha fulinta iyo madaxtooyada noqdaana odayaad dadka iyo dalka isku haya arrimaha amniga waxaan bogaadineynaa si buuxda u gurob taagannahay dadaalada iyo dagaalka ciidamada jubbaland iyo xoogga dalka ay kula jiraan kawaarijta gaar ahaan degaanada jubbaland xildhibaanada waxay cambaareynayaan hageerdaameynta iyo siyaasadeynta ee dowladda federaalka soomaliya ku mujaxaabineyso dagaalka ee jubbaland kula jirto kawaarijta ba xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dowladda federaalk inay joojiso fargelinta sharci darada ah ay ka wado degaanada dowladda jubbaland gaar ahaan fargelinta doorashada amniga iyo kala qeybinta bulshada sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowlada dowladaha xubnaha kaa dowlada federaalk inay qabsadaan doorashadooda si waafaqsan dastuura kumeel gaarka ah ee dowladda federaalk soomaaliya iyo dastuuradooda kana waantoobaan muddo kororsi sharci daro ah waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada jubbaland inay garab istaagaan dowladda jubbaland kalana shaqeeyaen amniga la dagaalanka khawaariijta iyo xasiloonida dhammaan degaanada jubbaland xildaabnada labada aqal waxay beesha caalamka iyo dareeyaasha arrimaha soomaaliya ugu baaqayaan inay su dhow la socdaan gxadgudubka shuruucda dalka hubantin la-aanta siyaasadeed iyo qalgalgelinta bulshada ay daashadeen colaadaha abaaraha fatahaada iyo daryeel xumida xildhibaanada labada aqal ee halkan ku saxiixan waxay dowladda jubbalan dowladaha federaalk iyo beesha calamka uu baaqiy inay si deg deg ooa qayb kaataan dibu dhiska buundooyinka degmooyinka gobolka gado oo kuwa xeeloobay fadahaadihii dalka ka dhacay kaabayaashan oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha iyo susocodka bulshada xildhibaanada labada aqal waxay si mug iyo miisaan le uga digayaan in dowladda federaalk aysan siyaasadayn mashaariicda iyo deeqaha caalamka ugu talagalay dadka iyo dalka loona hogaansamo dastuurka iyo xeerarka dowladnimo lana joojiyo in deeqaha beesha caalamka loo isticmaalo cabulin iyo ku takrifal ku salaysan taageerada siyaasadeed ee madaxda sareya dowladda federaalk gunaaned ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan inay garab istaagaan ciidamada qalabka sida sida waddanka loogu ciribtiro khawaarijta aysan ogolaan dastuur يحيران أنا هشي هين إلا إلا أن هشيس لغو إهين إلا إلاليو من نمدا يوهد جركة ومدا صوماليا مقاع يدي صحيحي ورمرتيات كان اللي بان عبد القادر محمود دقاني جيلاني اللي بان عباس علي إبراهيم اللي بان عبد القادر حسين عبد وردوح اللي بان محمد علي عمر آنانوك اللي بان صادق عبد الله عبد اللي بان عمر يوسف قلديد اللي بان حسن عبد إسماعيل اللي بان أحمد محمود جامع عبد الله أبو كر حاج عرب أحمد عثمان إبراهيم تغر هلبان عبد الرشيد جرق قلنا فاطمه فارح آذن هلبان عذر حريت جبريل هلبان مريم أويس جامع هل سنة إبراهيم أو جاب عثمان هلبان حسن محمد وقاس هلبان عثمان يوسف نصر الشيخ مهدي سنتر مريم فارح كاهية هلبان دكتور مرسل محمد قليف هلبان عبد النور علي آذن هلبان موليد عبدي محمود حلبان دكتور احمد اذن احمد حلبان محمد عبد الرحمن نظيف حلبان فارح معلم بشار حلبان حسن بذل علي سنتر ليلى نوح مع سنتر الياس بدل قبوسه حلبان محمد شيخ عثمان حلبان عبد الرشيد محمد حدق حلبان سارة جامع علي حلبان عبد الرزاق <applause> محمد عثمان حلبان يوسف محمد عثمان حلبان محمد حسن شاهيو سنتر حسن داهر يرو ترى ذو يشان يشن حلبان انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كيه لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي ميجا بايت بير سكن اين لا رسيف راي جيران ان كبدن افر او كانال يبقو دقيقه او اه كو هذا البلاشه <سؤال>